kulan wanaagsan halkani waa telefishinka s m s somali t v magacaygu waa maxamed cabdixasan waxaad ku soo dhawaataan warkayaga qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya ee dhowaan la doortay xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ganacsatadii ku hanta beelay debkii dhowaan ka kacay isgoyska banaadir ee muqdisho oo weli ku howlan sidii ay u badbaadin lahaayeen hantidii u hartay qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka jubbaland oo sheegay in howlgallo ka dhana al-shabaab ay dhowaan bilaabi doonaan guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk soomaaliya oo kulan la yeeshay danjiraha sacuudiga u fadhiya soomaaliya guddoomiyaha gobolka galgaduudna waxa uu sheegay in ay soo dhoweyn doonaan cid walba oo ka soo baxda xogaga ahlusunna waljamaaca qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono jiha noocee ayay dalka ku wadi doonaan gaar ahaan siyaasadda iyo agabkii ugu badnaa oo laga raray filla soomaaliya iyo madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo dhowaan guuri doona qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaa isu soo noqod wanaagsan waa 12-ka bisha may sanadka 2020 qodobada daawateen oo faahfaahsan ku soo dhawaada haddii aynu ku bilowno madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya ee dhowaan la doortay xasan sheekh maxamuud ayaa wax uu kulan la yeeshay madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kulanka oo ka dhacay filla soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay sidii guud ahaanba dalka isbeddel uu uga dhici lahaa iyo sidoo kale xilwareejinta dhowaan la filayo inay ka dhacdo filla soomaaliya waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sii socoshada hannaanka dowladda iyo sidoo kale wax wada qabsiga iyo sidoo kale in horay loo sii socdo kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay yeeshaan wixii ka dambeeyay markii la doortay xasan sheekh maxamuud islamarkaana filla soomaaliya uu ka dhaco cabdirashiid afaye aan idhaahda agaasimaha madaxtooyada dhanka warbaahinta ayaa kulanka kadib warbaahinta sidan u sheegay maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha may sanadka 2020 waxaa madaxtooyada qaranka kulan is-xogwareysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada dhanka kale guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan may ee aan ku jirno iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud waad mahadsantihiin ganacsatadii ku hanti beelay debkii ka kacay dhowaan isgoyska banaadir ee magaalada muqdisho ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin maalinkii labaad sidii ay u badbaadin lahaayeen agabkii kaga badbaaday debkii dhowaan kacay ganacsatada ayaa la arkayaa iyagoo raadraadin ugu jira agabkii u badbaaday iyadoo qaarkoodna ay nasiib u yeesheen inay la soo baxaan agab kala duwan oo halkaa markii hore lagu iibi jiray halka intooda badan ay ka gubteen inkasta oo lagu guuleystay debkii halkan ka kacay habeen ka hor damintiisa haddana weli raadadka uu reebay waa ay taagan yihiin
waxaa soconaya badbaadinta hantidii dabka uu gaarsiiyey ganacsatada halkan noloshooda ka maareyn jiray. waxaa soconaya dadaallo ku aadan weli sidii dadkan hantidooda ay ula bixi lahaayeen. sida aad arkaysaanba waxaa lagu mashquulsan yahay badbaadinta alaabtii halkan ku hartay oo dadka aysan u saamixin shalay in ay ka badbaadiyaan maadaama dabka weli xooggiisa halkan uu ka jiray. ganacsatada ayaa sheegaya in wax aan tiro badneyn ay hantidooda kaga badbaaday islamarkaana hadda ay dibad joog ka yihiin goobahoodii ganacsi. waxay ka dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dalka in garab istaag ay u muujiyaan maadaama halkii nolosha ay ka maareyn jireen hadda aysan waxba hayn oo ay adag tahay in noloshooda ay maareeyaan. meeshana dhibaata ka dhacday, masiiba ka dhacday dad muslimiin ah walaalo ah oo waa u jeedaa shalay wax haysta. maanta wax haysan annaga waxaa leynaa maanta dadkan la soo duceeyo wixii maanta muxsiniin ah oo wax haysto oo walaalahood maanta garab taaganna waxaa rabnaa si ugu dhaqsiya badanna inay ka soo jawaabaan. ninkan aniga walaalkay waa qaraabaan nahay, meesha carwo ku lahay carwadiisa way baabaaday, meeshaa soo booqday hadda kulitar wax uu ka badbaaday male, naftiisa ka badbaaday wax ka badbaadan. maanta dad wax haystay aa ku waxla. marka waxaa leh dadka muslimiinta dadka muxsiniinta iyo dadka walaalaha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii oo wax taqaano maanta wax garad ah inay ummadda usoo gudbaan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wallaahi khasaaradu ma yaro, khaasatan marka annaga tayana ka hadalno, markaan ku dugmiintiyadii meeshaan ku gubta aan ka saarno oo dhulka lahaay, haddaan soo aan firfiirino adiga laba boqol iyo lixdan kun aan ku qayaasno. meeshaan aa u jeediin ilaa gadaal waa tagteena u malaynayaa keed makiinad oo waxay ahayd lagu keediyo sinta makiinada ilaa shan xabo aa noo yaala meesha. inaa awalan inay faataxada nagu qabto oo ilaahay inuu nooga gargaaro maahane aan aadana waxba noo qaba karin. marka labaadna dadka waxyeeloobay oo waxa uga gubteen hantidooda da soomaali waa isku gurma jirtee hana loo soo gurmadaan leenahay. khaasatan carwa meesha kulahay oo dhar ah adiga wax laga bixiyo hadda magac loon ku shegi karaa ma jiro. wixii laga gubin wixii laga baxshana banaanka dab kusii qabsadeen laami dhexdiisa la dhigay meeshaan dad adhoom laami wixii kala tuugaaba qaadataba waa bataata waa halkaas jaqafku yaalo waaye. marka hantidu saas u baabaaday dhibku saas u dhacay ilaahay baa keena alxamdulillah. canaan male dacwo kale male dhibaato kale ma jirto. haddana ilaahan kasii weynaa wax ka qayr badan wixii shalan ilaahayna siiyey wax kasii wanaagsan. dadka islaamkaana ducaan ka rabnaa ummadda islaamka adiga wariyaasha waa maasantihiin waa lala shaqaysteen dad wanaagsanaad tihiin waxaad noo qaban kartoon awooddiina waa noo qabateen wixii wara iyo wixii duubitaan iyo wixii oo dhan waa lala shaqaysteen waad maasantihiin. aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa tabartiin intaas ay ahayd waadna maasantihiin. isgo iska banaadir ee magaalada Muqdisho oo dabkan xooggan uu ka kacay ayaa wax uu sababay in ay ku basbeelaan in ka badan 30 goobood oo ganacsi kala duwan oo halkan ku yiilay, balse dadka waxay sheegayaan in tani ay tahay markii ugu horreysay oo halkan dab uu ka kaco, balse dhinaca kale waxay tilmaameen in dadaal iyo dadka oo isgarab siiyey ay ku gaareen in halkan la yimaado oo hantida qaarkood la badbaadiyo. maxamed cabdi xasan, s m s somali tv, muqdisho. madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam madoobe ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan al-shabaab. kadib shir jaraa'id uu qabtay axmed madoobe ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan gobolka gado, xildhibaanadii dhowaan la isku heystay ee ceelwaaq iyo sidoo kale garbaare. waxa uu sidoo kale sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan nabadgelyada guud ahaanba deegaanada maamulka jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo cabdiqani bashiir. axmed maxamed islaam madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa shaaciyay inay wadaan qorshe ay kula wareegayaan deegaanada gacanta jubbaland ka maqan, waxaana uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah al-shabaab. master madoobe ayaa ku baaqay in loo midoobo islamarkaana maamulkiisu lagu garab istaago dagaalka al-shabaab. waxaan rabnaa in loo soo jeesto la dagaalanka shabaab. waxaan uga faa'iidaysanaynaa weliba iyada oo ay hadda dowladihii naga caawin jireen go'aano qaateen in arrinta la dagaalanka shabaab la xoogeeyo, awood la awoodeeyo, dagaalka lagu talagalo, loo wada hayto, inaan middaas soo dhaweyno. waxaan u baahannahay inaan ku talagalo askariga annaga shaqo kale qabanayay maanta, qoriga aan haynay si kale loo isticmaalayay, in kulligii aan isugu geyno la dagaalanka shabaab. xor ma nihin, deegaanadeennadi baa la haystaa, dadkaygii waa dhibban. abaar hadday ku dhacdii hadday fatahaad ku dhacatoona waxba uma qaban karayno. aan culayska saarro, waxaan u baahannahay hal qorshe dagaal oo Soomaaliya oo la qaado hal mar oo aan ku talagalo
inaan midkaas kaga jawaabno shabaabna aan deegaanada kaga xoreyn. Dhinaca kale Axmed Madobe ayaa tilmaamay in la xalin doono khilaafka gobolka Gedo isagoo carabka ku dhuftay in caqabadaha gobolkaas ka jiray ay ahaayeen kuwa dana gaar ah laga lahaa siduu hadalka u dhigay balse aan qusayn bulshada deegaankaasi. Bilowna kaansiladii sidii qorshe u ahaa markii horeba ay garbaari ugu horeyn doonta haddii la yidhaahdo in maamulkii la daadejin doono inayna u baahnaanaynin hebel baa la soo magacaabay hebel baa la soo magacaabay deegaan walba ay dadku iyagu soo dooran doonaan maamulkooda. Ood garanaysaan daadejinta maamulku saddexda leebal ee dowladnimo heer federaal heer state iyo heer dowladaha hoose iyo deegaano inay intaasba ay noqonayso jaranjaro shaqada ugu badan ay ku dhacayso middan kawnsilada ama deegaanada dowladaha hoose la samaynaya haddii le oo dadka waxa toos u matalaya ay tahay qof walba waxa uu qaban karaa loo dirayaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dirno maamulo markaas dadka shir u qabanay la isu yeedho kadib kabaasati u leh mug u leh qaadi karaya mas-uuliyadda dadku ay ku qanacsan yihiin haddii ilaahay dhaan waa la tegi doonaa mas-uuliyiinta oo dhan xildhibaan ha noqdo wasiir ha noqdo cid walba oo gobolkaas iyo Jubbaland kasoo jeedaaba wasiirada wasaarad waliba waxaan rajaynayaa inay shaqadeeda geli doonto. Waxaan raacinayaa in gobolkaas oo mashaariicda iyo wax badan ay ka taagnaayeen maanta laga bilaabo la sii daayo oo loo bilaabo oo socoto dhammaan mashaariicdii ama heer state ha noqoto ama heer dowladda federaalka ha noqotee wixii gobolka ka baaqday in la dedejiyo haddii ilaahay dhaahdo. Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhaweeyey isbeddelka cusub ee dalka ka hirgalay waxaana uu u mahadnaqay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Awalan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo doorashadaas dhacday iyo natiijadeeda. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo oon u hambalyeeyo madaxweynaha xilka ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxweynihii xilka ka dayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si nabadgelyo ah u aqbalay doorashadaasi inay u dhacdo mas-uuliyaddiina sidaas ku aqbalay kuna wareejiyey. Ayna ahayd xil wareejin ama doorasho taariikhi ah sababtoo hoolkii. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho. Gudoomiye aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la yeeshay danjiraha sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddelka dhowaan dhacay. Waxa uu danjiraha halkaasi ka sheegay in Soomaaliya ay ka garab istaagi doonaan xaaladda guud ee dalka abaaraha iyo sidoo kale sidii wax badan looga qaban lahaa ee xaaladaha kala duwan ee dalka ka jirta. Gudoomiye Cabdi Xaashi dhankiisana waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo Soomaaliya garab siinaysa, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Yuusuf Cumar. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa maanta oo Sabti ah xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiyo Soomaaliya Axmed Maxamed Saalax Al-Muwalid. Safiirka ayaa Gudoomiye Cabdi Xaashi markii hore ugu tagay salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa. Gudoomiyaha aqalka sare iyo sida hufnaanta lahayd ee ay u qabsoontay doorashadii gudoonka aqalka sare. Kulanka dhexmaray gudoomiyaha iyo safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa iga wada hadleen sida ay iskaga kaashan lahaayeen kor u qaadida xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa safiirka uga mahadceliyay booqashada uu ugu yimid wuxuuna gudoomiyaha kala hadlay muhiimadda ay leedahay dardargelinta xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal kuna saleysan dhinacyada kala duwan. Safiirada dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa kulamo maalmahan ka wada magaalada Muqdisho iyagoona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala hadlaya xiriirka dalalka Soomaaliya, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweyn doonaan cid kasta oo ka timaada dhanka xoogaga Ahlus Sunna wal Jamaaca. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ka timaada halkaasi si nabada lagu soo dhaweyn doono isla markaana ay la midoobi doonaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirsaaq Cumar Ciiseeye. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud Cilmi Salaad Cali Cabdi oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin gudoomiyeyaasha degmooyinka qaar ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale saraakiil ciidan.
ugu horeyntii waxa soo dhaweeyay kadib urbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow kaasi oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha degmooyinka gobolka Galgaduud waxaana uu baaq u diray gudoomiyaha cusub isagoo sheegay in looga baahan yahay inuu jeheeyo siyaasadda ay ku shaqeynayaan degmooyinka gobolka Galgaduud isagoona sheegay in xilligan ay tahay xilli xasaasi ah oo laga gulgaaray buu yiri dagaaladii dhawaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku teedsan waxaan sharaf iyo amaan runtii noo ah maanta inaan ku soo dhaweeyno aeroportka caasimadda dowladda galmudug ee Dhuusamareeb gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee Masalaad Cali Cabdi aan gudoomiyaha ku soo dhawaaw gobolka ku soo dhawaaw caasimadaadii ku soo dhawaaw shacabkaagii iyo runtii dadweynahaagii oo aad iyo aad kugu heelan dibka intaad maqneed oo aad la socotana waliba maaragtay cadawgii ku soo duulay ka guuleystay oo Ilaahay uu guuleeyay roob u da'ay wadankii oo maaragtay nabadna ah roobna ka da'ay ku soo dhawaaw aad iyo aad inoogu runtii farxad weyn noo tahay inaad maaragtay nala wadaagtid maanta barwaaqad aan haysatid aan haysano soo dhawaaw gobolka ku soo dhawaaw deegaankaaga mar labaad dhankiisa gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud Cilmi Salaad Cali Cabdi ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro Dhuusamareeb isagoo sheegay in baaq uu u dirayo ragga ka tirsan dagaalamayaasha Ahlus Sunna wal Jamaa kuwaasi oo uu sheegay in uu u fidinayo cafis isla markaana loo baahan yahay in dadkooda ay dhinac ka raacaan isla markaana bulshada ay ku milmaan doonnada odayaasha gabdhaha ururka haweenka ururka dhalinyarada waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi waana mahadsantihiin tan kale sida hadda gudoomiyuhu u sheegay anay waqti yar baan maqnaa marka magacaabidooda hadda dhacaysay waxaana deegaanka dhacay isbedelo badan oo lagu soo qaaday duulaan ilaahay mataqaanaa mahadiina waxaad moodaa in hawshaasu hadda dhammaatay oo dhibkaasi uu deegaanka ka fududaaday muddana taagnaa waxaan rabaa inaan hal mar meeshaan baaq uga sii jeesho wixii arrintaas lagu qalday ka qayb galay ama niyad uga qayb galay ama adin uga qayb galay ama mas-uulba ka ahaa horta marka kowaad waxaan leenahay ilaahay soo hanuusho ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddii sahanuun waayaanna ilaahay ungeys naga mariyo dadkii duubsaday oo la qalday marar horena waa la qalday ayagana waxaan leenahay deegaankiinii u soo laabta dadkiina ka qayb gala midnimada ayaa wax badan noo tari karta waxaana rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan dhicin deegaankeennu nabadgelyo-la'aan noocaas oo kale haddii Ilaahay idmo waxaan rabaa inaan si gaara mahad ugu soo celiyo ciidanka amniga oo ka kooban qaybo badan kuwa federaali kuwa deegaankaba oo gorgor ugu horeyso booliska militariga nabadsugidda asluubta oo si geesinimo leh oo sharaf ku jirto deegaankii u difaacay horena u difaaci jiray haddeerna weli diyaar waa inay difaacaan annaguna waxaan ku dadaali doonnaa inaan garbo u noqonno horkacno cadowga ilaa badda naga haysana aanu ku tagno haddii Ilaahay idmo gobolka Galgaduud gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo deegaanada ku teedsan ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya oo isku dhinacahay sidoo kale dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Ahlus Sunna kuwaasi uu doonayo in mar kale ay dib ugu soo raal celiyaan deegaanadaasi Cabdirsaaq Cumar SMS TV Muqdisho markana waxaad ku soo dhawaataan warbixin ku saabsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha uu soo xulan doono jihada nooce ah ayay dalka u jeheen doonaan gaar ahaan siyaasadda oo la ogyahay in sanadkii ugu dambeeyay uu dalka ama dalka gelisay xaalad khatar ah sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Cali Kaarteeye 20kii sano ee la soo dhaafay siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd mid ku taag iyo gunta oo aan loo daadigin waxaana arintaasi sababteeda lahaa isfaham la'aan soo kala dhex gashay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka ugu sareeyo dalka sida horeba loogu arkay siyaasadda Soomaaliya curyaaminteeda waxa ugu weyn ee keenay waa madaxweynaha oo soo magacaabo ra'iisul wasaare ku cusub siyaasadda aan ka warqabin xaaladda dalku ku jiro oo xitaa dalka aan horey ugu nooleyn taa oo keenayso in sanadaha ugu horeeyo shaqadiisu ay fadhiid noqoto Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacay todobaadkii hore waxaana la doortay madaxweyne cusub shaqooyin badan ayaa madaxweynaha cusub horyaal kuwa oo ay ka sugayaan bulsho dareensan macaan ka dowladnimada balse aan weli helin dhadhankeeda macaan haddaba madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono jaha caynka ah ay ku jihin doonaan siyaasadda Soomaaliya ma mid ka duwan midkii 20kii sano ee la soo dhaafay Soomaaliya ay ku jirtayba mise mid la cayn ah shaqsiga uu xulanayo madaxweyne Xasan inuu ka dhigto ra'iisul wasaaraha
لوذا يوترين كوذاها كي هاي الصومالي أوران أي وذا سارنت هاي أي أه أرين كفير سشو حلير كقبهان مدحينا حسن شيخ محمود ما واحد وحورنا يا شخص سياسة لقى نحي قانو مس شخص وجهي سو كعسبي هاي الصومالية أستمنو عيها يكئيا واسنو عيها البيج أو كقدورنا يو شخصيات ككله أنت أوران بواقضو بدل قلت لنا يوم مدحينا حسن إنه كفير يرهز الوزارة وصو حورنا يوم dad badan ayaa qaba isla markaana kula talinaya kuna adkaynayo madaxweyne xasan inuu ka digtoonaado inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare aan ka warqabin xaaladda dalka waxaana loo soo jeedinayaa inuu soo xulo shakhsi 20 sano ee la soo dhaafay kamid ahaa nidaamka dawladnimada Soomaaliya maamulka hadda xilka ka sii degaya ee uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo waxa kamid ahaa arrimaha dib u dhac galiyay sida dad badan ay qabaan ra'iisul wasaaraha oo ku cusbaa siyaasadda sida dad badan ay aaminsan yihiin taa oo keentay in 3 sano oo aan horumarin muuqato la sameeyay كدب إس خلافان مركات يا سمستي في مقدس صعبها سواء دن وحال فيليا إن وحلك سر رسمي أول رجيو مدحويني أو سوماليا محمد عبد الله فرماجو إسقوا كور رجيو دونا مدحوينها دولة دا سوماليا حسن شيخ محمود وحصونا يا بهنتا على بها كيا لفيلا سوماليا مدحويني أو سوماليا محمد عبد الله فرماجو يدو وركا نهلي نو شيغيان إن أجابكي هالكاسي أوي لي لقدا بوليو سيدا وركا نو كوفا فاينيو عبد العزيز علي جوليت dalka Soomaaliya waxa ka dhacday in qofka markuu meel baneeyo uu sii wato dhamaan shaqaalaha ka shaqeeya xafiiskiisa isagoo hore u sii qaato wixii agab ah ee uu ku soo kordhiyay xafiiska Muqdisho maalinta Isniinta waxa ka dhacay munaasabada xil wareejinta madaxweynaha jamhuuriyadda tobanaad oo xilka kala wareegayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo looga adkaaday doorashadii dhacday 17ka bishan waxaan xilkaas rasmi ah u la wareegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad xafiiska fila Soomaaliya dib ugu soo laabanaya xilligan waxa geediga ku guuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa la arkayay gawaarida gaashaaman oo shir ila maanta ka baxaya xarunta dalka looga arimiyay fila Soomaaliya gawaaridan si dhabta ah looma ogo waxa ku raran marka laga reebo inay sidaan agab yaalay xafiiska madaxtooyada kuwaas oo u muuqday inay yihiin kuwa meesha la keenay muddadii 5 sano ahayd oo madaxweyne Farmaajo xukunka hayay labadii maalmood ee la soo dhaafay ayuu bilaabay geediga guritaankiisa fila Soomaaliya sida hore u dhacday markii uu Xasan Sheekh laftiisa uu ka guuray fila Soomaaliya oo uu sameeyay sidaan oo kale madaxweyne Farmaajo ayaa degay guri ku yaala aagga xayndaabka ee ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markaan dib u eegno sida madaxda caalamka ee xilalka isugu kala wareejiyaan waxaan tusaale u soo qaadan karnaa ra'iisul hore ee dalka UK David Cameron oo is casiray bartamihii 2016kii xilliga uu ka guurayay Tendown Street waxaa loo diiday inuu qaato leeri oo ahayd bisad uu jeclaa oo ku nooleed cabinet office-ka boqortooyada Ingiriiska waxa uuna kaga tagay guriga rasmiga ah ee wasaaraha Britain si uu la sii shaqeeyo Theresa May oo xilka uga dambeeyay taasi waxay muujinaysaa sida amaanada qaranku ay tahay in xafiiska markuu masuul baneeyo xilka uusan hore u sii qaadan wixii uu xafiiska danta guud ee dalka yaalay isla markaana xafiiskana uu yahay mid loogu adeego ummada balse uusan ahayn wax qof shakhsi ah uu leeyahay madaxda caalamku waxay xafiiska yimaadaan iyagoo kaligood ah waxayna ka rawaxaan iyagoo wax xoolo hanti iyo agab kala aysan hore u sii marana taas beddelkeeda maamulka fila Soomaaliya ka talinayay ayaa xala ilaa maanta waxa ay gawaari waaweyn ku daabulayeen agab aan la aqoon waxa uu yahay mana cadda alaabta kartoomada ku sajalan ee laga raray fila Soomaaliya mana jirto cid wax ka weydiisay agabka faraha badan ee laga daadguriyay macquul ma taha in la qaatay wax aysan xaq u lahayn oo u baahan in laga soo dhigo markaan akhbaaraadka caalamka hadaan fiirino dowladda Ruushka ayaa waxay gabi ahaanba joojisay gaaska ay sii jirtay dowladda Finland shirkadda tamarta ee Ruushka ayaa sheegtay inay joojisay gaaska dabiiciga ah ee sii jirtay Finland maadaama dalkaasi uusan ka iibsan lacagta ruble ee Ruushka Ruushka ayaa markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine 24kii Febraayo waxa uu weydiistay dalka aan saaxiibada la ahayn ee gaaska ka hela oo ay ku jiraan kuwa xubnaha ka ah midowga Yurub oo ay lacagta Ruushka ku iibsadaan Gazprom ayaa qoraal ka soo saartay ku sheegtay in gabi ahaanba ay joojisay in ay gaas siiso Finland shirkadda tamarta dowladda Gazprom ayaa heli doonta lacagta ruble ilaa 20ka May shirkadda Gazprom ayaa sheegtay in 2020kii Finland ay siisay 1.49 bilyan
oo kubig meters oo gaaska dabiiciga kaasi oo ka dhigan 3 meelood 2 meel isticmaalka gaaska dalkaasi laakiin isticmaalka gaaska dabiiciga ayaa qiyaastii 100% ee 8 ee kamid ah tamarta laga isticmaalo Finland Finland ayaa sheegtay in ila kale ay ka heli doonaan gaaska ka dhiman gaar ahaan dhunta Baltic Cornerka oo isku xirta Finland iyo sidoo kale Estonia joojinta shaahnadan gaaska ee ay sabtida maanta ah ay daba socoto go'aanka kan lamid ah oo ay Moscow bishii hore gaaskii ay siin jirtay kaga jirtay dalalka Poland iyo sidoo kale Bulgaria gudahaana inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkaad kala socoteen telefishinka SMS Somali TV waxaanagu soo kordhay wararka soo aadanayad ku daawan doontaan nabadgelyo.